وحي أركتي قبل هي سد حديد قبلوت أبا سكول كبا جوجين بو سكول كي قبل هي كفير سحي استرهاي قبل ها ساك سكول كا أصو درتي آو قبل هي معلن كي قبل هي سب متكمت قبل ها متكمت أقولي قو معلن وقه أيا وحو يري قبل ها دا إبلاي إيد السمن كان بو ما بعر كم بو يا ما بعر كم بو أيا دو يابن أيا كسو تكتي guriga tim xisir gabdhaha daa weydiisid waxaan kuu mushiigan kole inaan kaa qariyaan laga yaabay laakiin u dhabagalo waaga dubri raac waaga dubri hooyo waxaa yidhahay hooyo macsalaam iskuula aadina iskuulna ma aadin waa soo daba gasho marka markay soo raacday waxay aragtay ayagoo aabahood meel u taagan aabahooday daba galeen waxay leedahay ha fiicana aabaha maasha allah tabaarakallah gabdhihii iskoolka u raaco yayaha ka fiicanba ilan iskool ma wadiye wuxuu u wadiyaa baalkiisi asaga qamriga ku gado naagahan lagu gado inay kala shaqeeyaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim way daba raacday waxay aragtay inay baarkii markay galeen ayaa waa ku baryay maamadi kadib maamada maxay samaysay maxayse qisadan tahay ninkan baarka qamrasa gadaayo iyo maamada isqabo saddexdan gabdho isku dhalay maxay qisadooda tahay bal qisadan wasadhigashada insha allah nakariya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما انت قصد انه حيت هاي سيدي ضبو حاليري قورك حتى وحي اباها انت ان لغا في السدو قورك حتى انا اغا سوما لها دانا هارتا قورك دانا هاي وفاسك قور سناو حكاك صبح الله يعلم على فكيا قلل اللي لكن سيدي ضبو قبر نحوك في عنتا نينكي قور سنيسي اني بقول قور دب افيرسو ويلو أن هذا قرص نس بقول قر دب أفيري يعني قفل بق إنه في شو قفكو قرص ناي نلاش الله قيف سناي ماشان مسؤول إذا إيمانه سو أولى ذل ذل إيه نحوي لو وقف وضع شركاء عن قنسين فم البوحة المسكو ضلي مركو حرام أنت اللي دك دين أنت هذا فلن كفير سوى لا كفير سوى qisadan cibriqaashada waxay tahay maga cibriqaashadu cibriqaashadu waa maxaa yeele qisadan waxay tahay gabar 19 jir ah sideedaba jecleed gabdho waxaa jiro wareego baharka fulan madri ish meesha xafladaha ka jiro maxaa dhihi jiray baharka oo diskoga laga dheelo dad ha jecel oo habigood eh qofku markuu da' yar yahay mas-uulaha mas gabarahaadana wax uu sameynayo maskaxdiisa ma joogto subxaanallah haduu rabbigay u dhaweyno khalaas sheydaanku sujiidana leba marka gabadhahan 19 jirka ay waxay jecleed neehaas ayadoo meelahaas jecleed ayay waxay baratay wiil asagana dhalinyaro ah ka shaqeeyo baarkaas qamriga lagu gado jiskoga lagu dheelo dhalinyarada isku yimaadaan gabadhii wiilkii xariiraan ku amaray xariirka dhex maray gabadhahan aabeed iyo hooyada habeen iyo maalin waxay dhahaan siiw aabeed ilaahay ma kacabsid gabadhii habeenka saqdhexna gadhu minays maa naga dhaaftay saan ku yaalnay xaggee ku geynaa si walbo haddii la dila haddii la dayay haddii lagu qayliy haddii la ammaanay haddii wax walboo sheegay waa un socotaa adiga ugu dambeen gabadhii wiilkii wuxuu yidhi isoo doonay jir haddaad rabtid inaan iskuursano waa soo doontay markuu soo doontay intee ka shaqaysaa intee joogta aabbiin ku wareystay ee u sheegay aabbiin uu dhabagalay oo dabagalay meeshuu ka shaqeeyay wuxuu ogaaday ninkan siisaba inuu baarkii lagu gadaayay qamrada diskoga adduunka balaayada intii xun uu ilaahay raalli keenay hoosh lagu hayay wuxuu yidhi gabadheeda kuma siisanayo gabadhiisaba iyada naftkaa dhinacaada hooshaas kaala jirtaa laakiin kuma siisanayo yidhi adooga wuxuu yidhi gabadhiisana wuxuu dhahay wuu ehebiyo wuxuu dhahay hadda allah hadla tahay ninkaas ka leex meeshaas iyo agagaarkiis ma kuguma arki karo laakiin gabadhay warkii ma maqlin ninkii iyada asoo dhunteen fag yay dunyaa laisla aaday saasaa qudbu sari laisku aroosay waaba lais watay magaalo kale degan magaalada kale oo degan marka ninkan lacag u haystaa baarkaasoo yaqaana baarkii ka furay baarkii sidiisii diskoogii adduunkii balaayadu iskuul dhex jireen gabadhan marka muddo markay laba sano la nooleed ayay waxay soo xusuusatay waxay sameynaysoo dhan khalad kun khalad inay tahay sababtoo ah qofka bini-aadanka markuu 20 sano kor u dhaafo dhalinyarada 20 sano markay kor u dhaafto ayay soo noqotaa maskaxdoodii aqligoodii ayay soo xasilaan qof degan noqdaan waxyaalaha khaladka ee suubinayna inay joojiyaan u badi waayo dadna way ku tagaan dadku isku mid maaho gabadhaan marka xasilooni heshay maskaxdeeda dib u soo noqotay waxay tiri waxaa sameynaysid waa khalad ninkan waxaa usoo raacday waa khalad
ninkan wuxuu ka shaqeyn wey, waa xaram, waa qalad, maxaa samaysaa? Asaga lahaas wuxuu tiri, waxaan haddaanba anaga famil naqan, waxaan iska dhaafta, wuxuu yiri waxaan ceeshadeeda ku jirto, weligeyana ku dhex jiri jiri, mana ka baxay. Go-aan waxay ku gaartay kabanaan dibna u noqoto, reerkooda ku noqoto, si ugu noqonay marka. Wuxuu tiri, hooyoy aniga ma qaldamay, ilaahay waa qaldamay, waxaan rabaa tiri ninkan iska soo furo, waxaan rabaa tiri dibna in kugu soo laabto, oo guri ku soo laabto. Wuxuu tiri, hooyoyteed haddaa isku soo laabatay tiri naftaadi ayaa nacday, maxaa yeelay tiri aabbahaa ma ku dhaafaayo, naftu kaa jiraa. Sidiisana dhinaciisana waaba ka dhimato, meelaa ka tahay qof la duugay oo dhimatay aa ka tahay. Marka haddaa soo noqoto gabariye ugu noloshaada inay cariri tahay, waxay noqotay inay dib usii fogaato. Waalidka naftigiisa duu soo dhaweeyey, cunugoo soo dhawaalahay, cunugaas oo kale markuu dib usoo noqdo maskaxdiisa keento, ma la sii fogay, waa la soo qabsadaa, ma sameynina. Wuxuu tiri haddaa isku soo noqotid, dhimashaa meel ku taalo. Wuxuu tiri marka inta lagu dili lahay, nafta lagaa qaadi lahay, kii iskala noolo, adaa noloshaan soo qaadatay, noloshaan adoo ka fiirsan, adoo dhexda kasoo gashay, iskala noolo, waa iskala noolaato. Gabadhay dhashay, alxamdulillah, haddana gabar kale ilaah ku arsaaqay, haddana gabar kale ilaah. Saddex gabdhood ayaa dhashay. Saddexdii gabdhood ayuu xoogaa roroon ayaa wuxuu yiri walaalay, shaqadan shaqaalihi igala shaqeyna way yaraadeen, ila shaqey kulama shaqeynaya jirana, cuntadiis aan cunaya dhibi way jirtaa, shaqeyn leh maba cun lahayn xataa cuntadaada. Wuxuu yiri ama igala shaqeyna may way. Gabdhihii ayaa weynaaday, waxay noqdeen 14 jir, 13 jir iyo 15 jir. Waa saddex gabdhood isku xigto. Gabdhihiigu ayaa igala shaqeynaya, ma kula shaqeynayana tiri. Gabdhahayga meeshaas ma tegaayana tiri, aniga haddii ay khalad angalay tiri, ee adigana khalad agashay tiri, ayagana macnahood maahane tiri, khaladka la wada geliyo, ma tegaayan gabdhahayga. Gabdhahaygi waa tegaayan, ma tegaayan wayuu yiri. Waa isku dagaalay labadood, waa lagu buuqay, waa lagu dagaalamay, gadaaloo ka wareegtay gabdhihii la hadlay. Gabdhihii wax ma diidi karaan, waa handaday, waa wata gabdhihii. Gabdhihii marka laba isbuucba waa la shaqeeyaan, mana u sheegaan hooyadood, waa cabsana cas sheega dhihi. Ayagoo sida kula shaqeynayaan ayay maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo meesha soo maraysa waxay tiri iskoolka gabdhahaagi bal fiirax xaalkood, gabdhihii haddee tagtay iskoolka ma jooga. Gabdhaha mid ka mid ah ayaa macalinka weydiisay, waxay tiri gabadhayd hebleed maxaa dhacay aawe. Wuxuu yiri gabadhaad hebleed laba wiigbo aniga ma arag iskoolka ma timaado, kuwa kalena ma arag, ayagana ma yimaadaan guriga usoo laabato. Waxay tiri haddaa gabdhihii weydiisay u fikirta horta, haddii gabdhihii weydiisay tiro kugu inkaraaya, gabdhaha maxay sameeyaan xaggay aadaan, waaga dubari iskool iga soo aadaan, waa inaa ogaadaa. Waaga markuu bariyay haya hooyo macsalaam iskoolka loo bisho dadii la qaatay akadaa u baxday, se u socdo socdo leen aabooda meel lagu sugaa. Aabihii maxay tiri aabbahayaa ka fiican baba, nin fiican iskuulka u wadaa masaake, bal u kaada way daba gasha marka, se u doosocdo doosocoto mase baarkay unta dalaq la yiraha dalaq soo dhahen. Wax ay sameyso waaga ku bari ma jirto, oo gabdhahan kaaga diiday inaa gelisid, yaa khasaaradan anaga aan galnay, yaa jidkan khaldan rabbigay raali ka ahen, ma aadna gabdhihii ugu darto, waa iyadoo fikrayso iyadoo urdayso qaylinaysa la gasho, bilaashadu qaylina yir gabdhihiiga anaa dhalinyaro igula shaqeynayaa, noloshoodiyan ka soo saaraa, waa inay igula shaqeeyaan, maxaad cunaysiin? Saas nolol maahan tiri. Gabdhaheeda soo wadatay guriga kusoo noqotay, waxay tiri dhegeysta gabdhayo, khaladkan anaa galay tiri, ma raba idinka inaa gashin. Aabihiina tiri hadduu tooba kasoo dhihayna tiri, aniga daruufa igu haysa meeshaan, balan hadda waxaan ku qaaday tiri, hadduu bihireen ya gabdhayo ku tashtay tiri inaan tartiib u guureen unu sheegeen. Waayhedheen gabdhi gabdhihii waxay sameysay gabdhaheedii maamadan iskaa soo carartay magaalo kale la timid. Magaaladii kaleeta waxay noqotay inay tiraahdo buyutanaaska u shaqeeya hataa guryaha islaameed hataa dar aan ka dhaqo dhaqow alaab dhaqow yani shaqaalo aan noqday tir qadaamnimada ay dhaantay tir intad meesha gali lahaydeen mustaqbalkiin ku dhamaala iskuulaadkiin dhamaysta iskuulaadkooda meesha kagiisa way qarsoonta awoodaysa u raadinaay u raadinaay u raadinaay u raadinaay muddo 2 sano soo u raadinaay ayuu helay. Wuxuu soo ogaaday adreeskooda iyo guriga ay degan yihiin ayadoo shaqada jirto ayuu ninka inta yimid oo wuxuu yiri gabdhahan ballanay la gashay, ballanta hooyadood la gashayna waa diiday inay ka baxaan. Naraac soo baxu yiri raac adin ku raacayna dhehen hooyadan ballanaan ka qaadna inaana mar dambe meeshaasi aadin, mana aadin waxbarashadeena dhamaysanayna waana shaqaysanayna kadibna. Ama eraacisi maayo gabdhihii dhakaaraynay dilay ay ilaahay hooyada ku keen qayladi dagaalka meesha ka gasha. Waxay tiri ani awal ma rabinay tiri inaan maxkamad kugu furo, ma rabinay tiri inaan ku dacweeyo, ma rabinay tiri laakiin waxay tiri adaa duruufta igu kaliftay tiri inaan waxaan dhan sameeyo, hadda iyo maxkamad, hadda iyo dacwo. Dacwadii iyadana loogu furay
maxkamad banaanka laga marsiiyay gabdhahan jidka aad ku wadajay tiraa alir hadda albaabka dum soo istaag adiga xabsiga gala shiri amaan ku sii waxay naqatay inay tiraahdo qaladka aan galay inay waan waalidka naftirkiisa hadduu alxamdulilah toob ila allah uu yiraahdo qofku isfahmo awlaadiisa wuxuu isaga sameyn jiray lama rabo qofka ugu xun haddii uu qamar cab yahay cunugiisuna qamar cab noqdo marabi hadduu sigaar cab yahay sigaar cab noqdo hadduu jaad cunana jaad cunmaro hooyana hadday iyada dhilla ahaa jirtay marata gabadheedana dhilla ahaato subxaana allah marat waa run lan qofka xun xataa marabi waxaan inay xun yihiin ku dhex jiro faqsigan ifasahaadkan buu u jeedaa yacni awlaadiisa uma rabi waalid u rabo hadduu xun yahay xataa ilmihiisa inay xumaadaan ma jirto mid ma aqaan maskaxdiisa dhex yacday goorbo laakiin qof maskaxdiisa tamaam ah hadduuba faqsi ifasahaad iyo waxaan ilaahay raali keen gacanta lugaha la galo ma rabi awlaadiisii inay noqdaan ma rabi in maanta fimilkiisii ay ku dhex qasmaan subxaana allah laakiin adoogan wuxuu taagan yahay wixii anigu waa galay halela wada galo kulli beerta halagu wada ururo taagan subxaana allah wax fiican maaha that's why aan u dhahay markeeda horabo markaan kiribka yar soo qaadanayay markaad ilan guursanaysid waalidaa naqana hadduu ilaahay waalidkaa dhigaayo mustaqbal cusub waaye waa waxawaaye waa reer hadda dhismaayo family cusub waaye waxay u baahan tahay 1001 haddaa gabartaa inaa ka fiirsatid haddaa wiiltaha inaa ka fiirsatid maxaa yeele hirigdig laga roon yahay qofkaa fiirsanaysa dib u fiiri gabaray wiilow adna gabadhaa fiirsanaysa dib u fiiri sababto ah gabarn gabdha xunxunan way jiraan wiilal xunxunan way jiraan gabdha fiifican way jiraan wiilal fiifican way jiraan ummadanan shanta farood oo kaleeto waay shantan sal farood ilaahay ma simin saas biniaadanku iyo biniaadanku xaamarka shantaada farood oo kaleeto waa ilaahay ma simin qofna waa fiican yahay qofna waa xun yahay laakiin waxa waaye qofka sidiisaw hadduu xun yahay xataa hadduu mar jilo xataa inuu fiican yahay mar labaad jilo mar saddexaad jilo ma sii wadi karo waxuu sii wadi kara maaha xumaantiisa yacni samaantan oo beenta oo jilaa qofka ma wadi karo waxay noqonaysaa inuu wuxuu yahay xaqiiqda banaanka soo saara laakiin qofka kowga hore ayaa qof marku haduu caqli leeyahay oo maskax leeyahay marka kow aad aragtid qofka aadba qiyaasi kartaa wax lolxu yahay iyo qaabka u dhaqmaayo haddaa la sheekaysto wuxuu ku hadlaa afkiis kasoo baxa hadaa usii fiirsato qof degan aad tahay oona fududeyn wuxuu yahay waa ogaa kartaa adna sidoo kale wiilow gabaray gabadha haddaad fiirisid tiraa bal sug hadday kuu jirsho xataa kow hadday kuu jirsho laba kuu jir saddex ma jili karto asna saasoo kale hadoo maantan uu kuu jiro shan jor xataa ma jili karo ma sii wadi ka wax sii soconayo ma ahan been raad male camal waa qisadeen maanta insha allah intaasay ku egtahay waxaan kaga tegay caafimaad bashbash barwaaqo cumri dheer caafimaad insha allah waxaan ileeyahay sheerta laagta subscribe-ka naga iloobina janalka waa janalkiina gabadhan waa gabadhiina insha allah qisooyin badan insha allah qisooyin ku xigo saana soo deyna insha allah qiso walbo oo cusub hadaa nagu cusubtahay kambaleelka taawasaa qiso walbo insha allah aan soo geliyo ay kugu soo gaarto waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu alaykum.